waxaa magaalada Berbera ka dhacay kulan lagu eegayay waxyaalaha ka qabsoomay mashaariicda GBLG-ga, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada ee ay gacanta ku haysa dowladda hoose ee Berbera. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariin Aadan Iscaaq Cabdikariin Aadan Cadde, maayorka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi waxaanay ka warbixiyeen mashaariicda ka hirgashay guud ahaanba gobolka Saaxil ee laga maalgeliyay mashruuca GBLG. Waa kormeerkii maamul daadejinta, soo indhaindhaynta iyo isdultaaga iyo wixii ka qabsoomay iskuullada iminka aynu gacanta ku hayno. Haddaan dowladda hoose magaalada Berbera nahay, waxay marayaan 94 iskuul. Shaqaalaha ama macalimiin ha ahaadaan ama maamulayaal ha ahaadaan iyo sabooldin staffna marka la isku daro ilaa 570 qof ayaa guuna ka qaata, oo tiro aad u badan. Sanad walba aan dhignaa, mar walba baahida lama dhagay, kana marba istaguya mar ben baa la qabtaa. Tusaale ahaan, iskuul baa la dhisayaa, iskuulka marka sanadka la dhiso sanad walba geeriisa lagu daraa, xanaana la dhisayaa, xanaaninta badan waa israacaynaa oo marka la rabno isku qiimaysantaha kuwa dhisano xanaanoonkii horoo jiray waa iyagana la raaciyaa. Intaasoo dahil oo seefati u ah dhulahaan iyo islahaanba ayaa iyaduna maqnaasahay qoshaha 2020 ku jira. Mar walba himiladeedu waxay tahay inaan horumar gaarsiino bulshada waqtigeeda kooban aan xalkii mas-uuliyadda hayno. Gobolku wuu ballaaran yahay, de dhinac walba oo dhinaca bariga iyo galbeedka iyo koonfurtaba dhinac walba 100 baa markaan annagu kormeerka samaynayno loo socdaa. Runtii waa meel aad u ballaaran. Idinkuna kormeerkiinnu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose Berbera ku ammaanay sida ay u maamushay mashruuca GBLG. ay degmada iyo meel ku ay ku hayo hawlaha nafaqeyn kara, taas ay u baahan tahay. Ujeeddada waxbarashada ka leenana waxa weeyaan sida ku qoran siyaasaddeena qaranku iyo noo soo baxaan muwaadiniin reer Soomaaliland oo aaminsan diinta Islaamka, aaminsan jamhuuriyadda Soomaaliland, oon lagu khaldi karin markaa in xamar iyo meelo kale looga yeedho. Qof dhisan oo kartiyo magaraansahay xirfad leh oo shaqaysan kara. Sanadihii hore waynu ogeyn malasankii u dambeeyey qiimeyntii la qiimeeyey degmooyinka, waxaa kaalinta koowaad ahaa falaytii u dambeysay degmooyin gibiley ood weynena waxay ahayd madaad mareed kaalinta labaad ba gashay. Degmadan Berbera iyo maamulkeedana waxaa leeyahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin, waxaan dusteen wax fiican, xisaabaad fiican, kor u kac badan oo samayseen xagga maslax salbaasideed. Sahan TV Berbera.